madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si rasmi u daahfuray garoon caalami ah oo ay yeelanayso caasimada puntland ee garoowe markii ugu horreysay. garoonkan oo dhismihiisa uu socday muddo 3 sano oo ay dhistay shirkad laga leeyahay dalka turkiga isla markaana dhaqaalihiisa ay bixisay inta ugu badan dowladda kuweyt ayaa loogu magac daray jeneraal maxamed abshir oo si weyn ay u yaqaanaan dadka soomaaliyeed. madaxweynaha puntland ayaa sheegay in garoonkan uu dabooli doono baahi dhanka duulista ah oo muddo taagnayd. Waxaan isugu nimid daafurka airborkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa airborkii 2aad hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan dad badan baa contributionkeeda iska lahay ama ha noqoto lacag 5 milyan oo dowladda kuwayt ay ku deeqday 6 milyan aan umaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay iskutashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayaa ku yimaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay Puntland horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa mahad leh allihii la khalqay oo halkan isugu kaay keenay maanta oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markaad ka wada hadno daafurka aan maanta ku furayno garoonkan garoowe ee aan loogu magac daray jeneraal Maxamed Abshir Muuse, allahu naxariisto. Waa sheegnaa mar walba nabaddu waa furaha horumarka. Haddaysan nabad ka jiri lahayn Puntland, intaasoo airborne iyo intaasoo jidad iyo weliba madaxweynaha ugu soo wareejiyey shalay magaalada Garoowe ee ka socda horumarka iyo dhismaha iyo hoteelada la dhisaayo, runtii waa wax nabi ku ammaanan. Horumarkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay gaarto guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay marka haddii meel walba nabad ay timaado, Soomaaliya si dhaqsi ah inay dib ugu soo noqonayso kaabayaasheeda dhaqaalaha. waxaa kaloo muhiima inaad dul qaadataan shacabkiina, dul qaato. Dowladnimadu hal maalin maaha, hal bil maaha, hal sano maaha. Waa wax taxanaa oo u baahan maalin walbaba dhismo u baahan. Marka shaqo badan yaa laga rabaa dowladda federaalka iyo dowladyada. Madax ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo Ethiopia iyo dadweyne badan oo daneynaya inay xaqiijiyaan furitaanka garoonka diyaaradaha ee ay yeelanayso Garoowe ayaa soo buuxiyey tendo weyn oo lagu qabtay daahfurka garoonka. Puntland ayaa horey uga hirgelisay magaalada xeebta ee Boosaaso garoon suurageliyey inay soo cagadhigtaan diyaarado waaweyn oo aan horey u imaan jirin deegaanada Puntland sababo la xiriiray garoomadii hore oo aan u diyaarsanayn soo cagadhigashada diyaaradahaasi. Nuux Muuse Birjaab, VOA, Garoowe.